بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه هذا وما سنتهين صحافة أمور باهنتا هل كان شركة شرائد أنكو قبلنا إن عليك إيو وزيرك أرميها قدها ومقالة قال كايو مانتي أو تاريخو تهي استقالك بشال لحاد لوكن إلا باتن wasiirka arrimaha gudaha wasiir ahmed waa maasantahay runtii arintaanu waa arin aad muhiim u ah ahmiyad weyn u leh dhammaan shacabweynaha maamul goboleedka galmudug meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan maamulka degmooyinka yacni aan hadda shaqooyinkii adeega aan u hayno waxaan la wadaagayaa wasiirka talisyada ama saldhigyada ciidanka booliska degmooyinka maamul goboleedka galmudug dhammaan waxaan ku wargelinayaa ama la farayaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaalka degmooyinka oo wasiirku uu siiyey amarada cad oo cid kasta ay fahmi karto. Ayagana waxaa laga rabaa waajibaadka ka saaran inay ka gutaan amaawirtaas ayna la shaqeeyaan maamulada degmooyinka. Fursadan anigoo ka faa'iidaysanaya, degmooyinka sida wasiirku sheegay tirakoobka laga rabo wuxuu isugu jiraa xag abni, xag dhaqaale, xag bulsho iyo population tirakoobkiis iyo dhammaan gaadiidka degmo kasta laga leeyahay tiradiisa. Kow, waxaa la tirakoobayaa waa guryaha ku yaalla degmadaas guud ahaan in la lambariyo. Labo, tirakoobka guri kasta dadka ku nool, tusaale ahaan haddii gurigaas uu ku nool yahay aabe, hooyo iyo saddex caruur ah, shantaas markii lagu diiwaan geliyo, haddii gurigaas uu qof marti uu ku soo siyaado, waxaa laga rabaa mas-uulka gurigaas degan ee iska leh qofka ku soo siyaaday gurigiisa inta uusan dejin ama uusan seexan inuu soo diiwaangeliyo uu keeno saldhigga ciidanka booliska ee degmada si loo diiwaangeliyo mas-uuliyadda qofkaasna uu qaato odaga reerkaas. Halkaas waxaan uga jeednaa xaaladaha abniga ayaan ku xaqiijinaynaa. Waa kow. Waxaa kaloo laga rabaa gaadiidka degmadaas laga leeyahay in la tirakoobo isagana baled nambarkiisa, injin nambarkiisa, talaay nambarkiisa, gaariga noociisa, kalarkiisa, milkiyadiisa cidda iska leh in la diiwaan geliyo isagana. Gaarigaas markii la diiwaan geliyana milkiilaha iskale laga qoro dabaanad buuxda gaarigaas wax alla wixii ka yimaada oo dhibaato ama abniga khatar ku ah inuu mas-uuliyaddiisa milkiilahaas u qaato. Dhinaca kale waxay naga saacidaysaa annaga ka ciidan buliis ahaan wasaaradaha maamul goboleedka galmudug oo dhan wada shaqeyn baa nagala dhaxaysa. Arrintaas aniga wasiirka arrimaha gudaha aan ka hadlayno waxay cilaaqaad la yeelanaysaa wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, tirakoobka bulshada markii laga hadlayo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda gaadiidka oo aan ka rabno gaadiidkaas markii la tirakoobo in ay u sameeyaan taarigo, inay u sameeyaan laysin, in yacni ay la hawlgalaan ciidanka taraafikada ciidanka booliiska taraafikada si yacni xataa loo xaqiijiyo loona rajistareeyo loona ogaado darawalka gaarigaas wadaaya inuu yahay mid buuxiyey shuruudihii darawalnimada. Arrimahaasoo dhan marka waxay kulligood xoojinayaan abnigii, dhaqaalihii, maxaan ku sheegaa tirakoobkii, dadka adeegii noocyadiisa kala duwanaa oo yacni shacabka loo qaban lahaa sida wasaaraddu ay sheegtay adeegii kala duwanaa ee caafimaadkii iyo biyihii iyo waxbarashadii. Sidaa daraaddeed waxaan xoojinaynaa taliyayaasha saldhigyada iyo taliyayaasha qaybaha ee saldhigyadu hoos yimaadaan iyo maamulada degmooyinka arrintaas inay xil gaar iska saaraan, dadajiyaan, hawshaas u istaagaan, soona gabangabeeyaan. Maamulkan si uu u dhaqaaqo una shaqeeyo wax waqti iyo fursad dambaana uusan meeshaas uga beerdaroobin. Sidaasoo kale
waxaan rabaa inaan runtii aan ka faa'iidaysto mar labaad fursaddan. waxaan ka shaqaynay oo maamul goboleedka galmudugga isku duuban abni madaxweyne iyo xukuumad shacab odayaal dhaqameedyo iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan wada qaadannay in la qaado checkpointyada sharci darrada waa lagu guulaystay. waxaan ku wareejinay wasaaraddii maaliyadda iyo ciidankii booliiska ee turbataariyo inay waajibaadkoodii shaqadooda gutaan. waxaan rabaa oon meesha ka marnayn inaan kor istaago maamuladii hore ee degmooyin iyo noocyo kale isugu jiray ee maamuladaasoo kala qoqobnaa, canshuuro kala duwan qaadi jiray, boonooyin kala gaara ee lahaan jiray ee meesha ka baxay. laga bilaaba maanta waxaan ku wargelinaynaa inaan boono aan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug aan ka soo bixin inaan shucuubta darawallada gaadiidleyda Itoobiya, waqooyi galbeed, waqooyi bare, bartamaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya gaadiidka isaga gooshaya inaan boonadaas boono aan ahayn, aysan canshuur ayaan lagu goyn karin, inaan la isticmaali karin, inaan arrintaas musuqa aysan qayb ka noqon darawallada iyo baabuurrada oo ay ka fogaadaan. dadkii horena waxaan uga digaynaa waqtigaas 30 sano kadib waa dhammaaday, waa dhammaaday. fursaddan bicid u haysa lama arko. adinkana boonooyinkii aad haysteen iska guba, waqti dambanayuusa inkaga lumin. hadda waxaan haynaa annaga kiis shalay dhacay oo baabuur ka yimid Itoobiya oo warqad maamulada hore lagu canshuuray oo ay u xiran yihiin dadkii musuqa sameeyey ama darawalkii ha ahaado ama dad kale lug ku yeesha ha ahaadaan ama ciidanka buluuska ee shaqsi ka mid ha ahaado. arrintaas baaristaan ku haynaa. baaristu markay dhammaatana waxay waajihi doonaan waxay sharciga ka helaan. ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gabangabeeyo yacni xaaladda abni guud ahaan maamul goboleedka galmudug waa fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay, gaar ahaan degmadan gaalkacyo waxaa ka socda wiigu ugu dambeeya operationo dhammaan ay ka qayb qaadanayaan ciidamada militariga noocyadooda kala duwan, ciidanka buluuska maamul goboleedka galmudug iyo ciidanka buluuska maamul goboleedka Puntland. runtii shaqooyin aad u qiimo badan oo lagula dagaalamaya argagixisada ayay qabteen. halkan waxaan rabaa inaan uga diro mahadcelin ballaaran aan la idhaahdo waa mahadsantihiin. mar labaad iyo mar saddexaadna arrintaas waa xoojinaynaa ilaa gaalkacyo ay noqoto magaalo nadiifa oo abni ka ah argagixisada. waxaan xaqiijinaynaa shaqadaas inay isdaba joog u sii socon doonto. ugu dambaystii wasiir, inaan iloobo ma rabo amarkii aad bixisay intaan anigu soo gaarin gobolkan ama aan xilkan aan la ii magacaabin oo ahaa arrimaha daaqsinka, barkadaha yaryarka iyo isriixriixa, yacni soomaalida ilaahay ku halakeeyo musiibada oo qabaa'ilaadka ilaahay uu ku imtixaamay. waxaan rabaa wasiir inaan kuu caddeeyo maantay arrintaas sida aad amarka uga bixisay ayaan u qaadannay waana fulinaynaa. waxaan halkan baa uga diraynaa dadka colaadaha hurinaya, qabaa'ilaadka isku goynaya, sida argagixisada dadka maxaan kuu sheegaa inay inta isku laayaan ka dhex faa'iidaystaan oo ka dhex qoolaystaan oo kale, kuwa yacni dagaalada hurinaya oo magacyadoodana aan naqaano, dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo dadka ay xasuuqayaan iyo waxa sida ay ummadda shacabka reer galmudug u kala fogeynayaanna aan ognahay, waxaan u sheegaynaa in fallagaranso kiiska adoo ku jirana aan ku qabanayno, sharcigana aan ku geynayno, yacni galdacwadeed adigoon ogeyna aan kaa diyaarinayno, hal xog oo naga maqan iyo cid waxa ay ka shaqaysa aanan ka warhayn ma jirto. qof kasta wixii uu geysto hoostiisuu ka qaadanayaa way ka daba imaanaysaa, ama maanta ha ahaato ama berri ha ahaato ama saa dambe ha ahaato ama sanadka kadib ha ahaato, ha la ilaaliyo shucuubta dadka muslimiinta ee walaalaha ee deriska ee soomaaliyeed oo laysku laynayo. kama qiimo badna barkad 4 mitir maan la arka 4 wiil inay ku dhimato waxaan aqbali karna maaha.
waxaan u dul qaadan karnana maaha arrintaas waxaan leenahay dadka ku howlan ee ku dadaalaya ee ku dagaalamaya ee urursiga samaynaya ee wiil kastoo midu ku nool marka waxana qaado qoriga u dhiibaya arrintaasa ka fogaada waa genocide waa xasuuq waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka cid laga yeelayana lama arko aad iyo aad u mahadsantihiin